السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روانكي حل قنت داها غيس عبد الله كاري مرقاتي النول عقل كسكم التلسو كاري قير حل قنت دي أسقع حل كسك قنت دي عندنا أم قنتين غياري وان السلامي أدي عدن إني سلامي وإن شاء الله هاي سدا أمارك تي عاد أتح جلسين هذا الكهيجة عاد ميرفق وقارسين وشير جلسين لايك تي كومنت دي وبحسين ويكجم هذا علينا saxaabtii dadka youtube-ka waxaan ka oon ka codsanayaa inay subscribe gareeyaan oo subscribe dahan oo soo raacaan si aan u noqotid qofka ugu horeeya oo warkeega hela. Xaqiiqdii wararkeega aan idin sheegayo waa kuwa qalbigay ka soo baxaya, waa kuwa dadka aan ka dhashay sida loo galay markaa arkay aan ka aamusu waayay, waa hadal markaa arkay dadka aan ka dhashay sida loo galay aan ka aamusu waayay. Waa wax maaragtay qof caqli leh uusan ka aamusi karin. Dad hurdo ayaan kicinaynaa, magacaha wiye kala qaadi maayo anigu. Meesha alla meeshuu joogo iyo meeshuu ku nool yahay waa dad iska hurda oo lagu dul shaqaysto oo inta wuxooda lagu yimaado la yidhaahdo waa kula leeyahay. Meesha bini'aadanka kale wuxoodii kala duudeen oo nin walba wixiis inta ku xisaabtamay oo wax kaloo dheeriyo raadinayo caalamka ayaka wuxooda ayaa lala leeyahay. Tusaale yar markaa idiin soo qabto magaalada Muqdisho waxaa degan 3 milyan 4 milyan oo qof oo lagu sheego 4 milyan 3 milyan iyo bar kamida waa hawiye. Canshuurtoodii la qaadaa, canshuurtooda inta la qaado oo la aruuriyo oo dowlad magac dowladeed lagu aruursado ayaa dadkoodiina lagu dilaa. Indhaha dadkii indhaha micnaha muuqdeen oo indhuhu qabanayeen ayaa la dilayaa oo beerka lagala baxayaa, lacagtoodiiana lagu dilayaa, gurigoodiiana lagu yimi. Wax dowlad isku sheega oo dowlad magaceeda leh oo qaab dowladeed magaceeda lena waa lagu gumaadayaa. Nin ciil qabay oo hore ciil u qabay oo cuqdadu ka buuxday oo dowladnimadii iyo shaatigii dowladda inta helay waa arsanaya dadku ciilka u qabana waa ka wada buuxa dowladda. Dadkaas ayaan ka aamus weynay, dadkaas ayaa ka buuxa dowladda, dadkaas aan iska dhicinaynaa inta naftu nagu jirto haminkay naga baxdo oo ay naftu naga baxdana rag iska dhiciyaa la helayaa insha allahu tacaala ilaahay idinkiis. maanta waxaan rabaa anigu inaan usii tacsiyeeyo oo aan tacsi usii dhigo oo berri ka maalin dadka u ooyaya aan gelin ragga madaxda ahwiye. Aan rabaa inaan usii tacsiyeeyo inaa Cabdishakuuraa dhintay, Xasan Shiiqaa dhintay, Sheikh Shariifaa dhintay, waxaa dhintay Xasan Cali Qeyre, Cabdikariim Guuleedaa dhintay, waxaa dhintay Isheeg Muuse Suudiye Laxow, waxaa dhintay Sheikh Shariif, waxaa dhintay ragga hawiyeo muhiimka ah oo dhan waa dhinteen, waa la isku qarxiyey, way dhinteen, meydkooda meel yaalla, si xuna loo qarxiyey, dhaawacay u dhinteen, kuwana naf kuma jirto waa gubteen. Warkaas soo yeeri doona oo farmaajo ugu talagalay baabuur walba iyo nin walba sidii loo qarxin lahaa oo qof walba uu u diyaariyo baabuurka isku qarxin lahaa ama ninkii ku ordi lahaa oo dhexda qabsan lahaa oo bombadii ku xiran tahay. Dadkaas anigu usii ooyi maayo berri ka maalin hadday dhintaan, ila ogaada hooyow, ila ogaada anigu ooyi maayo. Haddeeran maaragtay tacsiyooda dhigayaa haddii aysan iska toosin qaabka ay ku jiraan iyo qaabka ay micnaha u socdaan. Haddayse istoosin dadkaas aniga waa iga dhinteen, waxayna iga dhinteen in la dilaayaan ujeeda. Kama fiicna in Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif gabadhii maadigii cilmigu isku taqaanay oo shalay la duugayay Aamina Maxamed Cabdi, kama fiicna dee gabar dowladda gashay ahayd, gabar system dowladeed fahantay ahayd, gabar waxay ahayd in maadii cilmi oo baarlamaanka la hortaagnayd ahayd. Waa la dilay, waa loo ooyaa hal maalin, waa hal maalin macnaha la yacyaacaya. Maalinta kabacdina qof walboo dantiisu raacanaya, cambuulo maya haysaa wey, cambuulo aan caloosha ku shubtaa maya haysaa. Dad saas weye dadku, anigu raggaas berri ka maalin markii la yidhaah hebelaa la dilay, wallaahi inaanan naxayn oo billaahi inaanan naxayn oo tallaahi inaanan naxayn waa dhaarta galabtee. Waxaan ogahay farmaajo inuu u diyaarsaday raggaas shaqsi shaqsi qof walba qofkii isku qarxin lahaa hadday u suurto gasho iyo hadday u suurtoo weydo farmaajo waa u diyaar. Waxaas farmaajo fillada wuxuu la dhex fadhiyaa ciil, caru la dhex fadhiyaa, cuqdi la dhex fadhiyaa, dowladnimo kuma hayo, wuxuu ku hayaa cuqdi uu rag uga aarsanayo. Qof kasta oo bini'aadan wuu fahmi karaa, waana la fahmi doonaa insha allahu tacaala. Ummadda soomaaliyeed dhan way fahmi doontaa. Anigu xilguntadaa la yidhaahdaa warkaygana la gaban maayo, nin warka dadku u hoostagara maahay. Shaqsi ahaantiida iyo qalbigeyga hadallada ka soo baxa
ayaa soo gudbiya, waana ku qasbanahay inaan soo gudbiyo sababtoo ah dadkaygii ayaa indhaha ka malaasan oo eber ah. Anigu waa u tacsiyey Daraxmaan Cabdishakuura, usii tacsiyey Xasan Sheekh Maxamed, usii tacsiyey Sheikh Shariifan, usii tacsiyey waxaan u tacsiyey ninkaan la yiraahdo Xasan Cali Qeyre, waxaan usii tacsiyey ninkaan la yiraahdo Isheeg Cabdikariim Guuleed, Mahad Salaadan u tacsiyey, Faqiyan u tacsiyey, Cabdullaahi Nuura u tacsiyey Leed Hotel ninkii iska lahaa, wax Mustafa Dhuxulo u tacsiyey, Jacfara u tacsiyey, Saadiq Joora u tacsiyey, wax alla waxa hadda kusoo biiray baarlamaanka usii tacsiyey. Koos qaabka loo dilay ayaan u jeedaa, kama fiicna gabadhii Hamidood la dilay. Nolboo taasaa u qorshaysan. Tusaale yaraa in siinaya. Odagaagu waa wiilka yarka in Axmed Diiriya oo lacag la siinayo oo aamusay iyo xaad oo dhiilaystay iska ah. Odayaashiinu waa kuwaas. Meeshaan ka dhimanana waa odayaasha. Waa idin jeclahay. Aad baan idin jeclahay.